xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu dhiirigelinayay ardayda soomaaliyeed ee degan xaafadda Kuntala oo ka mid a magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland ayaa ka dhacday isla xaafaddaasi gudaheeda, waxaana ka soo qaybgalay dhammaanba howlwadanada xafiiska dhallinyarada iyo midka bariga magaalada Helsinki, marti sharaf kala duwan iyo waalidiintii ubadka dhalay ardadaasi oo isugu jirtay kuwa dhammaystay dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose dhexe oo iyagana xagga tacliinta iyo adaabta lagu abaalmarinayay lagana soo xigtay maamulayaasha dugsiyada xaafaddaasi Kuntala. Waxayna ahayd xafladdii ugu horreysay oo nooceeda oo kale ah oo ay qabsato xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Helsinki ee xarunta waddankani Finland, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana ka hadlay goobta waalidiintii iyo guddiga xaafadda iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska dhallinyarada ee waddankan Finland iyo midka magaalada Helsinki, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan: waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka, kasoo qaybgasheen iyo imaashada aad timaadeen, waalidiinta iyo madaxda sharafta leh iyo dadka aan kusoo dhoweyneyno dhan. Waxaan rabnaa inaan furno xafladda, waan ugu tala galnay inaan ku guddoonsiino dhallinyarada shaqaysatay, macnaha waxbarashadoodana ku fiicnaatay. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Wax walbo aad baranayso waa muhiim, balse waxaad eegtaa oo aad u kuurgashaa waxa aad xiiseynaysid, waxa aad xiiseynaysid ayaa markaasi waxay noqonaysaa waxa aad ka salgaari kartid. Soo abaabulay xafladan weyn iyo qof kasta oo kala soo qayb qaatay, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Midda labaad, waalidiintu waxay soomaalidu tiraahdaa wixii rag isugu tago, dumarkuna ay ku jiraan rag keliya nool iyo loo malayna, wixii rag isugu tago rabbina aqbal way rumeeyaan. Haddii wixii la isugu tago oo rag iyo dumar la iskaashado, wax weyn bay dhalaysaa. Tan waxa weeyaan koley, anaga xafladan muddo badan baan xaafadan Kuntala deganahay, yacni sharaf weyn bay noo tahay in ilmo fara badan ay maanta ka qalin jabiyaan dugsiga sare oo maanta meeshan xafladan lagu qiimeynayo, iyo ilmo kale oo iyana dugsiyada dhexe ama dugsiyada hoose iyaguna kuwii ugu fiicnaa ka mid a. Waalidiinta waxaan odhan lahaa dadaalka ha la sii badiyo. waxbarashadu uma baahnaa da'ku maaratay limit male, xad ay ku dhammaato. Waxaad ogaataa marba markii aad wax sii barato, waxbarashadu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Marka in waalidiintu ay dadaalka sii wadaan. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Waana markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah aan ka soo qayb galo aniga iyo asxaabta tiimkayga ah ee ila socota. Aad baan ugu faraxsanahay kuwiina guulaystay iyo waalidiintoodiiba. Mar kale ayaan idiin mahadcelinayaa. Xamed Muuse, Universal TV, Waqooyiga Yurub, Finland.